oo xanuun ah oo ummadda reer awdal amba beelaha gedabuursi kala dilo kalena fogeeya qodobkayga saddexaadii wuxuu noqon doonaa ugaas cabdirashiid ugaas rooble ugaas doodi saddexdaa qodob baan ka hadlayaa dib haddaan ugu laabto oan ku bilaabo markaa qodobkaygii koowaad waxaan maqlay amba aan saxaafadda ka dhegaystaa maalmahan dambe odayaasha dhaqanka ee beelaha gadabuursi qayb ka mid ah oo hadlaaya ooka hadlaaya dhulboob ay ku waddo maamulka hargeysa arrintaa waxaan leeahay maaha wax aynu maanta ka hadli lahayn laakiin bini aadamku nolosha himlo ayuu ka leeyahay maalintii maamulkan hargeysa ee soomaali diidka amba soomaali nacaybku ku jiraa ou samaysmayey aragtibuu lahaa ka fog waxaanan maanta arkayno in moodayno wax maanta la bilaabay inuu yahay damacani dhulboobkii qorshaha loo sameeyaa marka horeba wuxuu ahaa in labada beelood ee darifyada ka xiga harti iyo gedabuursi dhul ahaan loo boobo dad ahaanna loo baabi'iyo toddoba qodob ayay nimankani samaysteen maamulka hargeysa maalintii ay u baxeen jabhadiasanod toddobada qodob waxaa ka mid ahaa nomber on in beelaha darifyada hubka laga dhigo nomber two inay shicib noqdaan nomber tree in lagala dagaalamo dhaqaalaha nomber four in dhulbalaadhsi lagu sameeyo oo la qaato dhulkooga nomber fiv in iyaga la isku diro oina iyagu madaxa iskula jiraan haddaba aragtida aynu moodayno wax maanta bilaammay ay ku baraarugeen beelaha geda buursi waxaan leeahay bili aadamku hadduu nolosha aragti ka yeelan waayo mustaqbalkiisa ummadeedii wuxuu galayaa cidhiidhi waxaan ku caddaynaya an kor istaagayaa degmada gabiile maanta cidda joogta waa la yaqaanaa cidda sheeganaysa waa la yaqaanaa ciddii degganayd ee dhidibada u aastay ismaaciil samatar buu ahaa waxaynu ognahay beelihii deegaanka ku ahaa degmada gabiilay in maanta qolana boorama qaxooti ku tahay qolana lughayya ay sxeebaha gobolka awdal ay qaxooti ku noqdeen maaha maalin bilaaba maaha arrin maanta bilaabantee waa arrin qorshe dheer laga soo shaqeeyey biniaadamkuna hadduu nolosha aragti ka yeelan waayo waxay noqonaysaa in mar dambe ou haamhaamto oy ka hoos baxday talo odayaasha dhaqanka amba beelaha geda buusi waxaan leeyahay ee ka cabanaya dhulboobka lagu wado wax maanta aynu bilownay maaha waxay maanta bilaabeenna ma aha waxaan idin leeahay laba isma qabato tolkayow inaynu laba kala deynaay noo fiican inaynu dowlad iyo madaxweyneye iyo ugu yeedno xisbiyo iyo inaan ka cabanaay laba isqabato ma ah saddex iyo toban sanno ka hor ayaanu waxaanu jeclaysannay maalintii aan ogaanay inaan talin karna aanba bulshada aan wax ku kordhin karno inay ummadda reer awdal noqdaan sida ummadda soomaaliyeed ay u nooshahay inay u noolaadaan taasoo ah qarankii soomaaliyeed markii au burburay ummadda soomaaliyeed waxay ku laabatay reero cid walli oo soomaaliyeed waxay samaysatay shaadh ummadda adduunyadana wax ku weydiisato deeqo iyaguna isku maamulaan ummadda reer awdal waxay oggolaadeen in maamulka hargeysa ay hoos joogaan isagooinu ognahay hagardaamooyinka iyo dhibta oo ummadda ku hayo marka ummadda la cunoqabateeyo dhaqaale ahaan loola dagaalamo maskax ahaan loola dagaalamo ummaddu waxay noqotaa ummad hayina oo wixii loo baahdo laga fushan karo waxa markhaatimadoon ah in mar walba oo maamulka hargaysi ou raba inuu arrin tijaabiyo ou ku tijaabiyo gobolka awdol waxaynu noqonnay dawadii marka la diyaariyo lagu tijaabin jiray jiirka hadduu ku noolaadana bini aadanka loo gudbi jiray haddii au ku dhintana dib loogu noqon jiray in laga soo fikiro oo laga soo shaqeeyo واحد ركتين وحول اللي أول بلعبة هيو قبل كاود البالو قبل بلعبة هدي اللي جوف في الجروب أم بقى نقدم مشروع عاص مشروع باب بابا دبلوم فريو يدو أي ولي بتحسكو هاس قرصان تهاي إن قبل كان لقارا هان لبابي إيو تدا هان لبابي إيو ديجا نهان لقاطو وحنكو عداينا يا مشروع عيد دم بيجي اللوغو يدي يي ماستر بلانك maahayn master balaane wuxuu ahaa fakhri balaan waxaan ogaa gobolka awdal gaar ahaan degmada booram oo korriinkeegu boqolkiiba sagaashan degmooyinka ugu korriinka badan dalka soomaaliyad da ay maanta ku jirtay in maanta waxaan ogahay dhaqaale ahaan ummaddii gobolkaa gaar ahaan degmadaasi boorame ku noolayd ay qaxooti noqotay khasaaraha au geystayna au ahaa lacag ka badan Two million ku daba dheeraan maayee waxaan idiin sheegayaaon <laughs> laba isma qabato tolka yowye inaynu diidno oo nidhaano waa reerbaynunahee isaaqouna reerbaad tihiine haynu is ag deganaano aan kala ammaan helo iyo inaad iska aamustaan oonad maalina dowlad ugu yeedhin iyo madaxweyne maalin aanad ka cabin arrintaa intaasaan kaga baxayaa waxaan u soo laabanayaa arrinta lagu magacaabo doorasha ku sheegga doorasha ku sheegga waxaynu ognahay